There are four logical explanations for how the universe began to exist. Number one, it was created via nothing. Number two, it created itself. Number three, it was created by something else that was created. And number four, it was created by something uncreated. So let's discuss these together. Could the universe be created via nothing? That the universe coming into being or existence via nothing is impossible on logical, rational, and I would even argue empirical grounds. You could discuss this mathematically, for example. What is 0 plus 0 plus 0? It's never going to be 3. It's 0. Let's go to the next option. Could the universe create itself? Ask yourself the question, can your mother give birth to herself? Obviously not. So the next option is, could the universe be created by something created? The universe could not be as a result of another universe, for example, or something else that was created because of the absurdity of an infinite regress. So I would argue that the final possible explanation, which is the universe was created by something uncreated, is the most rational explanation. Allahu Samad, which means that Allah is He on whom all depend, highlights Allah's independence. And lam yalid wa lam yulad, which means He begets not, nor was He begotten, implies eternality. Less than 10 words, the Quran describes our Creator in a way that provides an irrefutable argument for His existence. Allah is the independent, eternal reality that explains the origin of life, the universe, and everything. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Magacaygu waa Abdulfatah Ahmed Abdullahi. Insha Allah, videogan oo noqon doona videogii labaad ee Head and Neck. Insha Allah, waxaan uga hadli doonaa very important crucial area within the skull known as bony orbit. Area aad u muhiima taasoo loo aqaano bony orbit. Marka insha Allah, within this episode waxyaabahan eeg doono waxaa kamid a sa content iska shaashada idinka muuqda. Number one, definition of bony orbit. Waa maxay horta kow bony orbit? Markaan intaa faano waxaan eegi doonaa bonus make up bony orbit. Bony orbitka lafaha sameeya, waxaan kusii xigsiin doonaa walls and what make up each wall. Gidaarada uu leeyahay bony orbitku iyo gidaar walba waxa sameeya. Kabacdi waxaan kusii xigsiin doonaa intaa markaan fahno contents of bony orbit. Sa magaca garan karto orbit waa wax wareegsan, macna waa area hole oo banaan. Saa darteed maadaama uu bony orbitku hol yahay, structureska uu house garayo amba structureska laga dhex helo ayaan eegi doonaa. Lastly but not the least, waxaan ka hadli doonaa foramina of bony orbit and what pass through each foramina. Haddaba bony orbitku wuxuu leeyahay daldaloolu leeyahay. Daldaloolada waxaan ka hadli doonaa dalool walba waxa dhex mara great. Waan ku bilowno definition of bony orbit. Haddaba marka bony orbitku waa pyramidal shaped anatomical area situated bilaterally in the skull. Waa area u eg sidii faraacinto kale amba ahramto waxay dhistaan oo kale u eg, taasoo situated bilaterally in the skull. Qolfoofta madaxeena amba madaxa labada dhinacba kaga taala, right and the left. Great. Marka haddaad fiiriso qaabka uu sameeyey bony orbitku waa pyramidal oo kale, macna waa qaabta ahramta u egyihiin oo kale. Adoo taa fiirinaya waxaad ka garan kartaa imise gidaar buu leeyahay, soo kale apex inuu leeyahay, soo kale inuu base leeyahay. Saa darteed bony orbitku taasoo sabab u noqotay macna qaabka uu u dhigan yahay, wuxuu markaa leeyahay four walls, afar gidaar iyo fiiq yar oo loo aqoono apex iyo base. Haddaan hal mar ku celiyo halkaas, wuxuu leeyahay afar gidaar, afartaa gidaar markay isku tagaan waxay sameeyaan fiiq yar, soo kale wuxuu leeyahay base. Haddaan marka wax ka yartaa taabto structureska laga dhexlo, inkastoo si gaara ugu iman doono marka si yaro hordhaca, it houses eyeball and it is associated structures. Bony orbitku waa meesha laga dhexhelo indhaheena amba goobada amba eyeballka meesha laga dhexhelo, iyo sidoo kale structurada kale ee isha la xidhiidha, hadday noqoto murqaha isha, hadday noqoto lacrimal glandiska, hadday noqoto nerfiska indhaha dhiigisa, nerfiska dareenka indhaha siiya, faciliska, structuradan sheego dhan iyo indhahaba meesha laga dhexhelo waxaa loo aqaanaa bony orbit.
marka hadaan inta kaga baxo introduction ka amba pony orbit definition ka aanu gudbo bonus make up pony orbit. Haddaan u gudbo qodobka labaad ee muhiim ah amba u baahan in wax laga taabto oo ah ponies make up pony orbit, lafaha sameeya qolfoofta pony orbitka. Haddaba lafaha sameeya pony orbitku waa todoba lafood oo isku tagay ayaa marka waxa sameeyaan pony orbitka. Marka todoba lafood waan taxayaa, lafta ugu horeysa waxa weeyaan frontal bone, sphenoid bone, zygomatic bone, maxillary bone, lacrimal bone iyo palatine bone, ta u dambeysana waxa weeyaan ethmoid bone. Marka todobada lafood oo isku tagay ayaa waxay sameeyaan pony orbit. Marka let me show you. Marka lafta u sareysa waxa weeyaan frontal bone, lafta taasina waa zygomatic bone, laftaas sidoo kale waa maxillary bone, and laftaas waxa weeye waa sphenoid bone, and lafta halka ku yar jirta waxa weeye waa lacrimal bone, laftaasina waxa weeye waa ethmoid bone, lafta yar aragu ku beegan waxa weeyaan palatine bone. And marka todobada lafood oo isku tagay ayaa waxay sameeyaan pony orbit. Haddaan ituso lafaha sameeya pony orbitka iyagoo kala baxsan oo kala gaara saa si fiican uga aragtaan. Waa arki kartaan xagga sare waxa ka sameeya frontal bone, superiorly posteriorly waxa ka sameeya sphenoid bone, soo kale waxa ka sameeya laterally zygomatic bone, xagga hoose amba inferiorly waxa ka sameeya maxillary bone, soo kale waxa sameeya lafta yar xagga ku jirta lacrimal bone, ethmoid bone iyo palatine bone. Markaas lafahaas waa lafaha sameeya pony orbitka iyagoo kala gaara amba kala baxsan. Marka haddaan fiirino qodobka saddexaad ee aadka u muhiimka ee raba in wax laga taabto amba u baahan wax laga taabto oo ah walls of pony orbit and what make up each wall, gidaarada pony orbitka iyo gidaar walba structure ka sameeya. Markaasaan horay soo sheegnay pony orbitku wuxuu eg yahay qaabka pyramid oo kale, maadaama qaabka pyramid ku eg marka wuxuu yeelanayaa afar gidaar, afarta gidaarna waxay yihiin superior wall, inferior wall, medial wall iyo lateral wall. Soo kale wuxuu yeelanayaa qayb weyn oo base ah, wuxuu yeelanayaa soo kale qayb fiiqan oo apex ah. Marka dad fiirisaan hadda pony orbitkan wada cal dad fiirisaan pony orbitka, meesha aan ku wareejiyay qalinku waa base-kii, waxaana loo aqaanaa orbital rim. Orbital rim qalinka wall-kana waan marka waan calaamadeeyay lateral wall-ka oo arki kartaan, medial wall ka arki kartaan, superior wall ka oo la aqaano roof wad arki kartaan, inferior wall ka oo la aqaano floor wad arki kartaan, apex ku marka bony orbit wuxuu jeedaa daloolka yar buu jeedaa oo la aqaano xagga dalo, wuxuu jeedaa xagga for optic foramen ayuu jeedaa. Fiirino maxaa sameeya base ka aan ku horeyno, marka waxaan eegayna base ka lafaha sameeya, kabacdi waxaan u gudbeynaa gidaarada amba walliska lafaha sameeya. Marka hadaad fiiriso base-ka, waxaan ku magacaabnay base-ku waa meesha wareegsan ee qalinka mariyay oo loo aqaan orbital rim. Adbaad fiirin kartaa dad orbital pony orbitkaaga fiiriso. Marka hadaad fiiriso orbital rim-ka lafaha sameeya, superiorly waxa ka sameeya frontal bone, lateral side-ka waxa ka sameeya frontal process of zygomatic bone, inferior la dad fiiriso ka sameeya zygomatic bone, sidoo kale maxillary bone. Haddaad sameeyso medial side-ka waxa ka sameeya frontal process of maxillary bone. Inta aan ku soo koobno orbital rim-ka structure-ka sameeya, haddaad eegto wall-iska
orbital rimka superior wallka waxa sameeya frontal bone, sidoo kale lesser wing of sphenoid bone. Marka labada structure oo la isugu yeeyay sameeya superior wallka. Haddaad fiiriso inferior wallka marka waxa sameeya maxillary bone, sidoo kale waxa sameeya palatine bone oo lagu daray sphenoid bone. Saddex lafood oo isku tagay ayaa sameeya marka inferior wallka amba floorka. Haddaad fiiriso lateral wallka waxaa sameeya zygomatic bone oo lagu daray greater wing of sphenoid bone. Lateral side-ka waxaa sameeya zygomatic bone oo lagu daray greater wing of sphenoid bone. Marka waxaa haray kaliya medial wallka. Medial wallka waxaa sameeya maxillary bone, lacrimal bone, ethmoid bone iyo sphenoid bone. Afartaa lafood oo la isku daray ayaa sameeya medial wallka. Marka haddaan ituso lafaha sameeya bone orbitka wall iskiisa ba base-ka. Marka base-ka haddaan ka horeyno iyagoo calaamadaysan haddaan ituso. Marka orbital rimka amba base-ka aad arki kartaan xagga sare waxaa ka sameeya frontal bone. Orbital rimka lateral side-ka waxaa ka sameeya frontal process of zygomatic bone. Hadda igto inferiorly orbital rimka waxaa ka sameeya zygomatic bone oo lagu daray maxilla. Haddaad fiiriso medial side-ka waxaa ka sameeya orbital rimka frontal process of zygomatic bone. Frontal process of zygomatic bone. Marka haddaan fiirino gidaarada superior wall-ka waxaa sameeya frontal bone oo lagu daray lesser wing of sphenoid bone. Haddaad fiiriso inferiorly amba inferior wall-ka amba floor-ka fiiriso, floor-ka waxaa sameeya zygomatic bone, sidoo kale waxaa sameeya palatine bone, sidoo kale waxaa sameeya sphenoid bone. Marka intaas ayaa sameeya floor-ka. Marka floor-ka saasoo kale ayuu noqonayaa. Great. Haddaad fiiriso marka lateral wall-ka waxaa sameeya zygomatic bone oo lagu daray greater wing of sphenoid bone. Marka lateral wall-ku saas oo kale ayuu noqonaya. Marka intaas baa lateral wall marka aan calaamadeeyay. Great. Haddaad fiiriso marka medial wall-ka lafa badan baa sameeya oo igu horeyso maxillary bone oo ku xigto lacrimal bone oo kusii xigto ethmoid bone oo ugu dambeyso sphenoid bone. Markaas saasoo kale ayuu noqonayaa medial wall-ku. Marka hadduu kaasi medial wall noqdo, kana uu inferior wall noqdo, kaasina uu noqdo lateral wall, superior wall-kuna saasoo kale ayuu noqonayaa. Marka xagga ugu dambeynta maxaa sameysmay marka xudun yar amba meel yare ku kulmaan gidaarada oo dhan. Meesha waxaa loo aqaanaa apex ayaa loo aqaanaa. Marka apex-ku wuxuu u jeedaa xagga optic foramen-ka oo ah daloolka yar ee mooska ku hayo. Mooska ku hayo ayuu u jeedaa apex-ka pony orbit-ku. Hadda inta aan kaga baxno wall-iska iyo gidaarada pony orbit-ka iyo gidaar walba lafaha sameeya. Marka hadda waxaan u gudbinaa contents of pony orbit. Haddaad fiiriso pony orbit-ka haddaad saado fiirisaan waad arki kartaa inuu yahay gotaan. Marka maadaama uu gotaan yahay waxaa laga dhexlaa organo amba contents. Marka contents-kaas ayaan fiirinayna. Qof walba niyadiisa ku soo dhacaysa waxa ugu horeeya oo pony orbit ku koobaya maxay waa eyeball amba isha.
soo kale xayaw kale ku biin waxa weeyaan associated structures of eyeball issue waxay leedahay structure taageera amba een macna support siya structureada waxa kamida extraocular muscles oo ah murqaha indhaha soo kale waxa kamida lacrimal glands ba kamida soo kale waxa kamida neurovasculatories of pony orbit oo ugu horeeyaan ophthalmic artery oo ku xigo ophthalmic vein oo ku xigo optic nerve nerviskaas iyo arteriyashaas ayaa markaa laga helaa pony orbitka iyo structureada kale soo tahay marka let me show you practically marka hadda aan ku soo darno marka si aan ugu aragno wax walba ka koobay marka waxa ugu horeeyay ka koobay waxa weeyaan waa eyeball hadda marka aad arki kartaan pony orbitku waxa ugu horeeyay ka koobay waa eyeball marka waxa ku xigay oo kale oo ka koobay muhiimki waxa weyn waa associated structures oo ugu horeeyo lacrimal gland great waxyaabaha kale oo ka koobay muhiimka ah waxa weyn muscles ka amba murqaha indhaha oo loo aqano extraocular muscles ka extraocular muscles ku wa muscles ka weeyaan haddana soo dhaweeyo pony orbitka waad arki kartaan pony orbitka iyo extraocular muscles ku si ay ugu dhex jiraan great waxyaabaha kale marka waxyaabaha kale saaid muhiim u ah oo pony orbitka koobayay waxa ah waxa weeyaan neurovasculatories amba nerves iyo vessels la isku daray ayaa loo qaanaa neurovasculatories marka neurovasculature ka ugu muhiimsan waxa weeyaan oo ka kooban yahay waa optic nerve marka sanad optic nerve aragtaan waa inaan isha marka meesha ka saara marka aad arki kartaan nerviga weyn ayaa loo aqaanaa optic nerve waa waxyaabaha ku koobay pony orbitku nerviga ugu muhiimsan weeyaan marka nerviyasha waxyaabaha kale ku koobay waxa weeyaan vessels oo ugu horeeyo ophthalmic artery waxaad arki kartaan arteriga weyn ee loo qaanaa ophthalmic artery wuxuuna ka soo farcamaa internal carotid artery ophthalmic artery great waxyaabaha kale oo ka koobay waxa kamid ah veins veins waxa kamid ah ophthalmic veins kerka marka ophthalmic vein superior kaas weeyaan kana inferior hadhow labaduba hadhow waxa ku direen garoobaan cavernous sinus marka hadda hadan inta ku soo koobno contentiska uu ka kooban yahay pony orbitka ugu horeeyo eyeball oo ku xigo associated structures ka ugu horeeyo extraocular muscles oo ku xigan lacrimal glands soo kale neurovasculatories neurovasculatories ka marka wasal magac ka garan karto waa neuro waa nerves oo ugu horeeyo optic nerve soo kale vasculatories oo vessels waa marka waa artery vein artery marka waxa weeyaan ophthalmic artery veins kuna ophthalmic veins waana laba vein waa superior ophthalmic vein iyo inferior ophthalmic vein marka hadda inta aan ku soo gabagabeyno contentiska marka hadda waxaan gudbinaa qodob kale isaguna aad u muhiim u baahan in laga hadlo qodobkaas oo marka ah foramina of pony orbit and what pass through each foramen aan daldaloolada uu leeyahay pony orbitku iyo dalool walba maxaa dhexmara let me rephrase and pony orbitku wuxuu leeyahay maadaama indhihii ku jiraan
soo kale ay ku jiraan murqo murqahaasi waxay u baahan yihiin dhiig soo kale waxay u baahan yihiin innervation een marka markay neerfuhu ka imaadaan maskaxda ay soo gali rabaan pony orbitka waxay soo dhex maraan daldaloolo feynisku markay dareen gareeyaan marka macnaha ay soo dareen gareen ee deoxygenated blood-ka ka soo qaadaan eyepolka iyo extraocular muscle-ka iyo lacrimal glandiska hadhow orbitka way ka dhex baxaan waxayna sii maraan daldalool daloolada oo la isku daro waxaa loo yaqaanaa pony orbit foramina marka kuwaas baan ka hadlaynaa iyo mid walba waxa dhex mara marka hadaba ka ugu muhiimsan waxa weeyaan optic foramen marka hadaan soo dhaweeyo oon qalin kale isticmaalo waad arki kartaan dalool weyn baa xagga ka furan oo xagga dambe kaga furan pony orbitka marka strike ba xagga dambe ka imaada uu soo dhex mara dalalka waxaa loo yaqaanaa optic foramen optic foramen waa la dhihi karaa optic canal waa la dhihi karaa great haddaba optic canalka waxaa dhex mara optic nerve marka optic nerve waa sensory nerve marka wuxuu ka imaadaa xagga wuxuu ka imaadaa isha ayuu ka soo faraacamaa kabacdi wuxuu soo dhex maraa optic foramen markaas aanu aragno isha ayaan iska qarinaynaa marka hadda aad arki kartaan optic foramen waa ka optic nerve waa ka marka optic nerve-gu dalool buu dhex maraa daloolka ayaa loo qaanaa optic canal marka optic canal-ka hadaan faahfaahinay structure-ka dhex marana waxaa loo yaqaanaa optic nerve waaba isku magac great hadaba aan eegno superior orbital fissure marka hadaan superior orbital fissure ka calaamadeeyo waxaad arki kartaa waa dalool ka weyn aan calaamadeeyo loo qaana superior orbital fissure hore dhexmar waxa weeyaan trigeminal nerve-ga marka trigeminal ku xisku qaybiya saddex qaybood ophthalmic nerve maxillary nerve iyo mandibular nerve marka ophthalmic branchigiisu waxa dhex marka waxa dhex marta marka superior orbital fissure marka hadood aad arki kartaan si fiican bay u muuqataa shaashada waxyaabaha kale dhex mara waxa kamid ah oculomotor nerve kale waxa dhex mara trochlear nerve soo kale waxa dhex mara abducer nerve arteriyasha dhex marana vesselska dhex marana waxaa kamid a superior ophthalmic vein ayaa xagga wuxuu ka imaadaa isha markaa wuxuu kusoo dareen garoobaa kafarna sinuskuna markaa ugu dameyn feinis baa dareen gareeya waxay ku dareen gareeyaan markaa sigmoid sinuska amba internal jugular vein great marka intaan kusoo koobno superior orbital fissure marka foramenada kale muhiimka ee ku yaala pony orbitka waxa weeyaan inferior orbital fissure marka waxaan eegaynaa inferior orbital fissure-ka maxaa dhex mara marka waxa ugu muhiimsan ee dhex mara inferior orbital fissure-ku waxa weeyaan maxillary branch of trigeminal trigeminal-ku wuxuu isku qaybaa saddex branch branch kamid waxa weeyaan waa maxillary nerve maxillary nerve markaa horey buu usoo baxaa branches badan baa ka imaada kabacdi intuuna terminate groobin xagga orbital pony orbitka usoo dhaqaaqaa kabacdi wuxuu soo dhex maraa daloolka haddaad arkaysaan haddaad si fiican fiirisaan dalool ka weyn ayaa loo yaqaanaa inferior orbital fissure kabacdi nerfiga ayaa loo yaqaanaa maxillary nerve maxillary nerve markuu soo dhex maro wuxuu isku qeyaa laba qaybood waaweyn amba laba branches zygomatic nerve iyo infra orbital nerve marka labada ayuu isku qeybiyaa zygomatic
parenchy amba zygomatic maxillary nerve of trigeminal minal amba maxillary nerve marka contentiska amba nerfeyasha dhexmara structureska dhexmara orbital fissureka waxa ugu muhiimsan maxillary nerve ga oo hadhu isku qaybiya laba qaybood haddii fiirso marka daloolada kale ee foraminiyasha kale ama daloolada kale laga helo pony orbit ka waxa kamida infraorbital foramen infraorbital foramen ku waa daloolka ayra hada arkaysan daloolka hadaba waxa dhexmara infraorbital nerves and facilis oo uu kamid yahay nerfiga hada arkaysan qalinka kan ku ay oo loo aqaano infraorbital nerve infraorbital nerve la arkaan wuxuu daloolinayaa maxillary ponka isagoo dhexmara daloolka yar ka bacdi hoos ayuu soo dhexmara ka bacdi wuxuu ka soo dhexbaxa isla daloolkii uu marka hadaan soo dhaweeyo waad arki kartaan infraorbital artery infraorbital artery wuxuu soo daloolayaa maxillary bone ka bacdi wuxuu ka soo dhexbaxa daloolka daloolka ayaa loo aqaana infraorbital foramen soo kale waxa dhexmara infraorbital nerve foramenka ugu dambeeya hadda waxa weeyaan supraorbital foramen magaca aad garan kartaa marka macna wuxuu ka sarreeyaa orbitka ayuu ka sarreeyaa daloolka ayaa marka loo aqaana supraorbital foramen marka hadaba supraorbital foramenka waxaa dhexmara supraorbital nerves and facilis supraorbital nerve marka adag kartaa soo dhexmarayo iyo supraorbital artery taan kusoo koobno pony orbitka waxaa nagu salaamayaa salaanta islaamka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.